madaxda ethoobiya <imitation> iyo somalilan <imitation> ayaa maanta <imitation> heshiis ku kala siixday caasimadda ethoobiya adis ababa abeye axmed iyo muuse biixi cabdi ayaa heshiiskan <imitation> u kala siixay ethoobiya iyo somalilan heshiiskan wuxuu dhigaya in ciidamada badda ethoobiya ay fadhiisamo ku yeeshaan badda berberah ee ku taala badda cas madaxweyne muuse biixi ayaa sheegay in heshiiskan ay ka mid tahay in dowladda ethoobiya ay noqonayso wadanka ugu horeeya ee somalilan u aqoonsada waddan madax bannaan inkastoo hadalkan aan laga maqlin dhanka abeye axmed oo heshiiska u sixiixay wadanka ethoobiya ridwan xuseen oo ah lataliyaha amniga qaranka ee abeye axmed ayaa sheegay in somalilan ay saami ku yeelan doonto shirkada diyaaradaha ee ethoobiya aireline heshiiska ethoobiya iyo somalilan ayaa imaanaya maalmo kadib markii madaxda soomaaliya iyo somalilan -Somali ay ku heshiiyeen in dib loo furo wadahadalada soomaaliya iyo somalilan Somali lagana fogaado wax kasta oo dhibaato u keeni kara wada hadaladooda lama oga sida dowladda soomaaliya ay uga falcelin doonto heshiiska ay wada gaareen madaxda soomaaliya iyo etoobiya labadi kun deed tobankii ayay ahayd markii ugu horreysay ee ethoobiya iyo somalilan ay wada gaareen heshiis ku saabsan badda berbera balse heshiiskan ay maanta wada gaareen ayaa dhigaya in ciidanka ethoobia ay fadhiisamo ku yeelanayaan badda berbera ee ku taala badda cas shacabka soomaaliyeed ee isticmaala baraha bulshada ayaa siyaabo kala duwan uga fal celiyey heshiiska ay wada gaareen ethoobia iyo somalilan caasimada adisababana waxaa ka bilowday durba dabaaldeg ay u dabaaldegayaan shacabka reer adisababa heshiiska ay wada gaareen ethoobia iyo somalilan